maanta oo ay ku beegan tahay 20th June oo loo asteeyey maalinka qaxootiga adduunka ayaa waxaa munaasabad seer sare ah loo soo agaasimay lagu qabtay xerada qaxootiga dhagaxley oo ah xero ka mid ah xerooyinka ugu daada weyn caalamka. xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybo badan oo ka mid ah bulshada noocyadeeda kala duwan sida ardayda, odayaal dhaqameedyada, mas-uuliyiinta iyo weliba hay-adaha ka howlgala xerada qaxootiga dhagaxley. Xabiiba Geedi oo ah gudoomisada xerada qaxootiga dhagaxley oo goobtan ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in maalinkan ay tahay maalin muhiim u ah shaqsi walba oo qaxooti ahay. waxa ay sidoo kale bulshada reer dhagaxley ugu baaqday in ay ku dadaalaan amniga iyo xasiloonida. maanta waxay ku aadan tahay maalinka qaxootiga, waa 20th June, waa maalin anaga qaxootiga dhadhaab maalin weyn bay noo tahay, sababta waxaana xasuusinaysaa maalinkii aan qaxootiga soo galay 1992. anoo ilmo yaraa aad u xasuustaa hadda inay ahayd maalinkii 20th June. alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta si fiican bay u dhacday, dadka soo hagaajiyey iyo qaxootiga kasoo qaybgalay, caruurta, rag iyo dumar, dhallinyaradana kulli waa u mahadnaqay iyo hay-adaha kasoo qaybgalay kulligood. maanta waa maalin weyn bay noo tahay, maanta maalin weyn bay noo tahay, waana maalin xasuus leh in la xasuustana mid meesha ku jirta, waa maalin aan la iloobi karin. haddaan waddankaana ku noqonata waxaan u malaynaa inay weli ay membrdhagaxley waxaan u dirayaa oo maanta fursadii ah waa ogtihiin aan malaynaya maalmahan dalaca xaaladaha caafimaadka aad bay u xun yihiin, khaasatan dhagaxley oo kale waxaa ka dilaacay cudurkii daacuun lii jiray. ilaa hadda waxay sii maraysaa wax dhinta, inkastoo aanu maqlin, laakiin inta hadda cudurka laga helay 15 bay sii maraysaa. inaan reer dhagaxley waxaan ugu baaqi lahaa inay nadaafad ilaaliyaan, gacmaha iska dhaqaan, caruurta meel fiican cunto lagu siiyo, caruurta gacmaha laga dhaqo, musqulaha kale meesha buuxsanta oo kale usoo. sidoo kale gudoomisada dhallinyarada xerada qaxootiga dhagaxley oo iyadana goobta ka hadashay ayaa waxa ay ka wacyigelisay taariibka oo maalmahan fara ba-an ku haya dhallinyarada ku dhaqan xerada qaxootiga dhagaxley. codkeenaga maqlayaan, waxaan rabaa inaad erayadeeda dib u fiirisaan ee dib u qaadataan arrintanayta, waad raadinaysaan dollar iyo waxaan loo baahneen, fadlan ha ku dhagan. ugu dambeyntii munaasabaddan ayaa ku soo dhammaatay si xasilooni ah, iyadoo dadka ku dhaqan xerada qaxootiga dhagaxley wejiyadooda laga dareemayo farxad iyo raynrayn ay ku soo dhoweynayaan maalintan iyaga u gaarka ahi. isku soo duuduuba ma ahan markii ugu horreysay oo kale ay ka dhacdo xerada qaxootiga dhagaxley. waa Faarax Xasan Ibraahim Faarax Wadani, telefishinka caalamiga Star TV, xeryaha qaxootiga dhadhaab.